السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذن سلام مردمان ومد الصوماليات ميلو البود جوكتين هدي هبين إذين تهانا هبين وناكسن هدي مالين إذين تهانا مالين وناكسن وحوال بي إذين تهابا إذين وناكسن ما أنت وحان جعلستي إنان إذين لو ذاقو قصو آد عجيبوه قصة داني وقصة عجيبة قصة دان وحيكا دعدي مقالة مقدشة قارحان دقمة مدينة وحيكو دعدي ويلير أو أرضيا ila dhageysta waxaan idin faahfaahin doonaa qisadu siday u dhacday iyo siday ahayd wuxuu yiri wiilkan waxaan ahay arday aabahayna anigoo yar oo dhintay waxaan hayna 9 caruur oo anigu 10 ku ahay hooyadeeyo waayeelana way joogtay wuxuu dhahay maalin maalmaha kamida anigoo jaamacadda ka imiday oo diyaarinayo imtixaankii ugu dambeeyay oo shahaadada ku qaadan lahaa oo aad u faraxsan ayaan xanuunsaday u dhahay markaan xanuunsaday waxaan noqday qof aad u xanuunsan waxaana aado yiri dhakhtarkana wuxuu ii soo sheegay inaan kiliyahaygu mid kamida ay feelsa tahay oo ay u shaqeynaynin mid kamidana ay u baahan tahay dhaqid iyo waxyaabaha la midka balse waxaan imido yiri guriga anigoo aad u niyad jabsan oo meel aan wax ka qabta aan garanaynin waxaana la wadaago dhahay sheekadii xaaskeyga balse wuxuu dhahay waxaan noqday aad qof u si daciifay because waxa jiro niyad jab aad u badan hadii inaad xanuunsan tahay lagu sheego wuxuu dhahay waan daciifay oo waxaan noqday qof aad u si xanuunsan oo xanuunku ku soo kordhaya saacad walbaba waxaana leegeeyo dhahay dhakhtar kaleeto wuxuuna ii soo sheegay isla sidii oo wuxuu ugu dhahay kaliyahagu ma shaqeynayaan wuxuu dhahay waxaan isweydiinay walaalahay iyo aniga markaan isku imaanay in dalka Hindiya la ii qaado waana isku ii ogolaadeen oo dhahay in la ii qaado balse waxaan u baahanahay dalka Hindiya markii la ii qaado kili in la ii geliyo waxaan weydiiyo dhahay walaalahay inta isku keenay yaa kili ii bixinayo aniga waxa aan u socdo ma ahan daawo oo daawo hadaan u baahanahay cisbitaalkan hadda ka imida daawo ii soo qori lahaa balse waxaan u baahanahay kili la igu bedelo kilideyda si aan dib uga caafimaado oo howlahayga caadiga u sii qabsado balse waxay ii sheegeen inaysan jirin qof hadda diyaar u ah inay kili ii bixiso ama maxal diijir igu caawin karta kiliteeda balse wuxuu dhahay waan iska joogay oo waxaan go'aan ku qaato dhahay inaan gurigayga iska joogo sidaasna aan ilaahay ku sugo intuu nafta iga qaado ama caafimaad oo ii keeno waxaana noqday qof aad u si xanuunsan qof daciifa qof niyadii ka dhimatay oo jirkiisa kale nool yahay laakiin niyadiisu aysan noolayn wuxuu dhahay waan iska joogay oo aad baan u si xanuunsaday aad ayaana u si jiraday dadkii oo dhanna way isugu ka yimideen balse ma jirto dhahay ilaa hadda qof kilideeda isiinayso oo diyaar u ah علاتي حال وحو دا سيدان u joogay hadana mar labaad waxa qaraabadu ay go'aansato dhahay in dalka Hindiya la ii qaado balse aniga mar walba oo hadla waxa dhahayo dhahay kali isiinaya hada dalka Hindiya ii qaadaan ma jirin oo dhahay qof markaas jaa'isa oo kali ii bixinayso aad baan u si xanuunsaday laakiin waxa ii timid oo dhamaalin maalmaha kamida saaxiibaday oo i weydiinayso wixii ilaa hadeertan aan meesha u joogo saaxiibadayna wuxuu dhahay markaas ilama joogin oo qaraabada iyo walaalaha ayaa waxay u diideen inay ila joogan sida caadiga ah oo gabadhu markii ninkeeda oo xanuunsado reerkeeda loo diro wuxuu yiri gabadhayda reerka loo diray ama naagtayda reerkeeda loo diray balse waxay ii timid maalin maalmaha kamida oo waxay i weydiisay ilaa hadeertan waxa la ii qaadilaya balse waxaan u sheegay dhahay in aysan jirin qof kali ii bixinayso aniga iyadana waxaan wadaagno dhahay dardaaran hadaan dhinto ay ku sidaas ay ku furan tahay balse waxay tiri wiir maya oo ma jirto waxaas mana ifuraysid mana dhimanaysid wadna caafimaadaysa ee niyada iska xumaynin balse waxaan u sheegay dhahay inaan hadaan kaliileysiinin aan waqti badan aan haysanin oo dhimanayo ama aan noqonayo qof dhulka iska dhacay oo ogaal la'aan balse waxaan u sheegay dhahay hadda ogaalan leeyahay inaan ka dardaarano wax walba ay ku tacaamuli lahayd hadaan dhinto ma ahayno dhahay qof ilma ii haayo balse waxaan u sheegay dhahay in hadaan aniga dhinto ayna asay ii qaadaynin oo sidaas ay guriga hooyadeed ku aadayso oo iska furi doono waxay ii tiro wiir ma jirto warkaas ee maxaa jiro balse waxaan uga sheekeeyay wiir xaaladahayga hooso iyo wixii aan kala kulmay walaalahay iyo wixii ilaa hadeertan meeshaan aan u fadhiyo waxay idhaahdo yiri ka waran hadaan aniga kali ku bixiyo
waxay igu noqotay wuri arrin cajiiba in walaalaha oo kula dhashay oo aabaha dhalay oo ilaa intaa hooyada dhashay oo ilaa intaas isla soo nooleedeen ay kali ku bixi waayeen ee xaaskaagu ay ogashay inay kali ku bixiso waxay ila noqotay wuri wax cajiiba balse waxaan dhaho yiri hadalkaas ka fiirso lana soo tasha reerkaaga inaad aniga kali isii karto iyo inaadna isii karin waxay tirowra adiga waxa tahay ninkayga waxa tahay qof dadka dhan iga xigo waxaadna tahay qofka aan jeclaa oo qalbigayga aan u hibeeyay waxaana diyaar u ahay maanta inaan kelideyda ku bixiyo oo ku wada noolaano lamadeeda keliyood waan ku wada noolaa karnaa waan ka ogolaaday yiri waxaana dib u wuxuu yiri walaalahay waxaana u sheegay yiri inay kelida saaxiibada ay isiinayso ama naagteydu ay isiinayso sidaasaana waxaa leegugu qaaday yiri dalka Hindiya markaan tagana waxaa kelideeda ii bixiso naagteyda saaxiibaday jaceylkayga aan hadda jeclaho la joogo wuxuu dhahay hadda waxaan nahow dhahay waan soo caafimaaday haddana waxaan nahow laba qofood oo caafimaad qabto oo ku wada nool labadi keli oo saaxiibaday ku wada noolaanahay waxaana ku noolnahay barwaaqo iyo bashbash waxaana noo joogo dhahay wiil yar oo ilaahay nagu deeqay aadna ayaan ugu faraxsanahay inaan sidaas iyo si lamida aan ula sii noolaada inta cimrigayga ka dhiman waana qof iga xigto dhahay wax walbo oo ummada oo adduunka joogo intaan hooyaday ka ahayn waa qof iga xigto dhahay aadna ayaan u jeclahay inaan la joogo maantana aad ayaan ugu faraxsanahay dhahay inaan sidaan caafimaad u qabo balse waxaan arrintan kuugu soo gudbinayaa waxay tahay dad badan waxaa qabo gabadhu hadii ninkeedu xanuunsado inay ka tagto oo gabadhu ay rabto ninku intuu caafimaad qabo balse waxba kama jiraan oo qofka aad jeceshahay wax walbo adiga aad awoodi karto waad siin kartaa ha aaminin inayna naagtaadu aysan wax ku sii karin amba gabadhu inta aad qabto intaad adiga caafimaad qabto ay kula noolaanayso balse waxaan ku sheegayaa jaceylka dhabta حتى نفط ولا سيا because قفكي هذا كليدي سكوسية عملية درتا وقال ما أجو إنه لمنا إنه نولانايو بس هو قف أديك كو جعل وحناكو قول دردار مايا إن أد إلى على سكورداس بعد ما هتسنتهين سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.